xafladani oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxay daaranay mid ay ku soo bandhigayeen beel ka mid ah beelaha deegaanada gobollada Awdal iyo Salal xildhibaanka ku matalaya golaha baarlamaanka doorashada soo socota. Xildhibaan Maxamed Xuseen Meedhana duqii hore magaalada Boorama ayay odayaasha dhaqanka beesha uu ka soo jeedaa waxa uu soo xilay inuu ahaado murashaxa ku matalaya aqalka golaha baarlamaanka. Barbidaba waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha iyo guddiga soo xushay murashaxa xildhibaan Maxamed Xuseen Meedhane. ayaa noogu muuqatay meesha inaan markii dambe murashaxa Maxamed Xuseen Meedhane aan ku ahayn. waxaa la isku raacay beelweynta reer Dudub waxay isku raacday in ay u garatay sida carruurtoo dooray buu u dooran yahay inay baarlamaanka haddaanu nahay meesha Dudub Cismaan oon u doorannay Maxamed Xuseen Meedhane oona ka soo jeeda xisbiga Kulmiye. walaalayaal, waanad ku mahadsantihiin imaanshihiin. walaalayaal, waxaan shaacinaynaa maanta oo halkan ka sheegaynaa inaan soo dooranay haldoorka mudane Maxamed Aw Xuseen Meedhane. waan isku raacnay dhammaan walaalihii kalena uga tanaasileen si fiican. waxaan shaacinaynaa. intaasi kadibna waxaa halkaasi ka hadlay xubnihii marti sharafta ahaa ee kasoo qayb galay kulankani lagu shaacinayay xildhibaan murashaxa xildhibaan Maxamed Xuseen Meedhane. waxaana ugu horeyn ba halkaasi ka hadlay Ibraahin Aamin Gadiid oo ka mid ah xubnaha guddiga fulinta xisbul xaakinka talada dalka iyo Kulmiye. in aan u baneeyo dhalinyarada kale ee soo koraysa ee tartamaysa maadaama aan ka horeeyo meel aan u joogo. horta arrinta Meedhane eed noo soo xusheen raggu kollaydii kolka lasoo wada xulo qarankay u shaqaynayaan kheerahana way u shaqayn. deehaanu aragnay waxqabadkiisa mafaciisa malihiisa. horta waa soo dhaweynaynaa haddaan nahay ummadda sidaad ugu ducayseen si kasii karaysaan ugu ducaynay aniga oo ah curadkii Jibriil Yoonis waan idin ka aqbalay waan qaadanay inaan kaa waxaynay runtii annagu haddaan nahay beelihii Jibriil Yoonis ee kale saddex beelood baan aad u yar eegaynay marka laba beelood khayr allaha siiyo beeshii labaad waa taa maanta timiday aad iyo aad tolka soo xulayna waanu mahadcelinayaa runtii aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa nin qiimalaad keenteen Suldaan Axmed Cilmi waa kaa soconayaa meel kumana khasaaraysid adiga kana soo baxa hawlkara hadduu walaalkii tolkii duco ka qaatay oo walaalkuuga hadhayna hadalkeed gaaban baa laydhiye waxa weeye maanta waxaanu iskugu nimidnay inaynu shaacino Maxamed Xuseen Meedhane maayarkii hore ee degmada Boorama maantana loo dooran doono hadduu guntii gabagabadii waxaa madashaasi ka hadlay Suldaan Axmed Cilmi Kabaal iyo Suldaan Xasan Xadi Baade iyo maayarkii hore magaalada Boorama oo xilligani ah murashaxay beeshiisa u soo xulatay inuu ku matalo aqalka golaha baarlamaanka. waa idinka arkaya waxa weeye waa Maxamed Xuseen Meedhane oo loo soo xulay xildhibaan baarlamaanka Soomaaliland musharaxa u ah 2022-ka inaadna la gudoontiin yaan maaragtay halkaa aan maanta marti sharafka iyo qadadaas aad baan u soo dhaweynaynaa. waxaan leenahay reer Dudubow haddaa soo doorateen annaguna waan idinka aqbalay waan idinla ridaynaynaa ilaa dowladdan idinla gaarsiinaynaa ilaa doorashadiisaan ka qayb galaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. isagana waxaan leenahay Salal iyo Awdal iyo intii la hablahashaba Soomaaliland baa lagu soo doortay. waana ku mahadsan tihiin tolkayow sidaad iigu garateen inaan idiigu adeego idinka iyo qaranka Soomaaliland-ba iyo dhammaan dadka ku nool gobolka Awdal iyo Salal. runtii beeshu Dudub Cismaan waa seeskii uu qofku ka soo koreeyay murashaxnimada
beelaha kale ee samaroon ee nu soo shaqeeyay ee caasimadii gobolka aan uga soo shaqeeyay ee tolkayna waxa wa Imran Hussein Aadan wararka telefishanka caalamiga ee Real TV Borama.